السلام الله عليكم داود يا الكسو لواد وركة تي في الصومالي كيبل وذيك جاي ماني مجلة مقدشو وركة واحد لسعود سين إساني وسافي عبد العزيز علي قد بدأت كل داود أن تان وحكم دا مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود وجاري مجلة بيدبي حرنته قبل كباي ودميها قبل كبنادر وباقي مدحده وقصر هسيا ضلك إن شرعي جهر كان وزير كأمن جودها الصومالية taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Xasan Xamud oo gaaray magaalada Cadaado maxkamada ciidamada Jubaland oo xukunna ku riday dad lagu soo eedeeyay dambiyo kala duwan munaasabada ay soo qaban qaabisay hay'adda wardi oo lagu xusay maalinta farxalka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayaga balse qadara adeega bulshada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida faafaynta warkan magaalada Baydhabo uga soo diray wariyahayaga Aadam Geesey madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya waxa Baydhabo ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo horey Baydhabo ugu sugnaa barbaarta gaashaan waxana soo dhaweyn kadib madaxweynaha loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada maamulka kumilgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo halkaas oo madaxweynuhu kulama albaabada u xiriyeen kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka kadibna waxa uu sidoo kale madaxweynuhu kulanka ka qayb galay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baya kulankaas oo ka dhacay hoolka shirarka ee magaalada Baydhabo waxa uuna madaxweynaha kulankaasi uu la qaatay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ayagu ku howlan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed waxa uu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu ugu mahadceliyay imaashiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay mudane madaxweyne waxa farxad iyo maatiina ku soo dhaweeyay gobolka Bay khaasatan magaalada madaxdiisa Baydhabo anoo ku faraxsanahay maatiinkaaga fursad weyn ay noo tahay dareemayno bulshada soomaaliya daarnahay in magaalada imaatika lagu mudacaabo dalo wax badan oo bulshadaasi ay tabayso dowladooda federaal ahay ay ka tabayaan mudane madaxweyne waxaan fursadeena ii layo ogolaada waqtiga oo iska cariyay awgeed aan bulshada u tilmaami lahaa inkuu aan slogan maanta intii ogeydi waa ogeyd intaan ogeyn ay ogaato madaxweyneheena dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha kooban oo distrigiisa ama kooban oo ku saabsan xawaalaadkiisa inaan sheego ilaa dhowr qodob afar shardood oo ilaahay iga gaarsiiyo haddaan nahay gobolka waxaan xasuusanaa labadi kun iyo tobankii abaaraha intii gobolka ka dhacay dadka ay barabaxeen Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne ahayn inuu ahaa shaqsi ahaan qofkii ugu horreeyay ee caawimay dadka gobolka ka barakacay oo tegay Muqdisho dabcan qodobka xiga waxaan xusuusanaa taariikhda marka dib loogu noqdo gobollada Bay Boqol iyo Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed isku yiraahdo madaxweyneheena maanta ee dowladda federaalka geyga uu ka howlgalay shaqadiisi ugu horreysay taariikh ahaan inuu yahay gobolka Boqol khaasatan magaalada Tiyeglo ama degmada Tiyeglo ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu dhankiisa soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya imaashiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaan rajaynayaa in maanta kulli wax badan laga gaari karo dadweynaha ku jooga hanjiga oo baahan in jooga laakiin shaqooyin iyo eebis leh ee meesha guryo iyo xukumadda sida SLS iyo laakiin waxaan garaabeynaa waxaan marka saaran laga gaari shaqooyin iyo dhibaato tiyaar ah waxaan garaabeynaa shaqooyinka ka dhabto inuu si gaar ah u soo noqdo waxa ku tiri waa ku mahadcelinaynaa maanta in jimbaato uu soo gaaro aad ayaan ku faraxsanahay
geystakale madaxweyne xasan sheekh maxmuud ee soo gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa dhankiisa ka hadlay imaashiisa magaalada baydhabo iyo waxa uu ku qotomo imiday iyo sidii aad ugu imaan jiray inteenaad meesha joogtahay marar badan oo baydhabo isugu nimiday waad garanaysaan magaala magaalo soomaaliyeed oo runtii taariikh badanna leh anigana muhiimad gaara iile yay ahayday waad garanaysaan runtii kow la idoobtay inaan new york aaday inaan baydhabo aadaa iyo barbartimada inaan baydhabo aadaan doortay halkaa ayagoo lagu sugaayay shirka guud ee qaramada midoobay ee new york ka dhacaayay markaa magaalada berigaa siday ahayday alxamdulilaah iyo maanta siday tahay aada iyo aad ayay u kala duwan tahay qofkii maxaan ku dhahay soomaali ah oo maxaan ku dhahday muslim ah ee wanaagsanna wuxuu aada iyo aada ugu farxo waayay arrintaas qofkii hee cadow oo soomaaliya horumarkeeda iyo wanaageeda uu dhibayaa waa guuni marka horta dadka reer baydhabo guud ahaan iyo dadka gobolka bay deganba waxaan leeyahay hambalyo wax badan oo wanaagsana qabateen imaanshaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo in muddo ahi laga wardhowrayay odayaasha dhaqanka koonfur galbeed soomaaliya aadan xasur cismaan aadan geesay t v ga caalamiga somali cable baydhabo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho jenaraal xasan maxamed xuseen muungaab ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa ee dalka inay sharciga hor keenaan wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya seenad maxamed aadan ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraysa xilli muddooyinkii dambe ay xirnaayeen qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda muqdisho ku yaala kuwaasi oo ay xirteen hay-ado iyo hoteelo shaaciyay in siyaabo amni ay u xirteen mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho xasan maxamed xuseen muungaab ayaa tegay halka waddada laga jijabiyey isagoona joojiyey jijabintii ka socotay laamiga amarna ku bixiyey in waddadaasi aanan la xiri karin hay-adda halkan degan w f b waaye waad u jeeddaan waa u xiran tahay marshabiyoodiga difaaca u yaallo bashidaa ka taagan malahan waan soo dhawayaynaa waan ixtiraamaynaa waa u ogolna difaacuudan waa u yaallaa laakiin laamigii dhan ee ummadda maraysay in bartamihiisa halkaa lala dhaco ee gebigiisba la xidho ee godkaa laga sameeyo ee halkaa kalena ee gebiga waddada la xidho inna la yidhaahdo wasaarad amni ayaa ilaahay kuu roon yahay warqad soo saartay warqaddaanaa laga keenay nimankii yacni gibinaayeen warqaddaanaan ka qaban aan ka qaadnay warqaddan xiri waxay ku socotaa taliyaal ciidan waxaana ujeeddadoo tahay xirid in waddadan la xiraba gibigeed dhowr habeen ka hor ahayd markaan ku dhawaaqayay in waddooyinka magaalada muqdisho ee xiran la furaayo wasiir amni ee heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaaruhelidooda u yacni boolisigaas amniga uu ka shaqeeyo inuu maanta waddooyinka magaalada muqdisho baan xiraa intuu yidhahda garweyn lala dhaco annagaan leena shacabka canshuurta bixiya aan jidka wadnaha dhise lamadaas halqandiis lama gasho nidaam dowladnimona ku wada socmaayo in badana waxaa dhan hay-adaha hay-ad walba shaqadeeda iyo mahaamteeda ha ku ekaado yacni xiri karto waddo magaalada muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada muqdisho aan ahayn ma jirto waa inaan sharciga kala dambeyn aan ku dhaqannaa haddii kale fawda iyo mooryaannimo dalka cid inuu celiso laga aqbalaya ma jirto waddooyinka caasimadda laga dhisa ee nal iyo calan ka taagan yahayna in maanta garweyn lala dhacna cid aan ka aqbalayna ma jirto taytalkaa doonta wado sharciyaana la diigsaynaa injineeradii jajibahaya anigaa amray in la xiro xabsigaa loo tallaabay gobernatooriyaan ahay bablig order low 1964 soo baxay anaa ka mas-uulaha amniga magaaladan in laamiyada la jijibiyana wallaahi bilaahi talaha inaan aqbalayn oon ku shaqaynayno ma aqbalayna oo wasiir warqad soo saaro ilaa laamiga ayadu u ogolaaday hay-addan waan caddaynayaa waa ila soo xiriirtay waan u diiday intaas marshabiyoodigaan idiin ogolahaan iray laami inaad xirtaan ma ogolay wasaaradaa la aada warqaddaana laga soo saaray warqaddan hadday sharci daro tahay tiishka gacmaha layskaa tira waxay dhaanta malaha de waa ucday sharci daro yihiin waxa waa inay sharci ku qotamaan duqa magaalada muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda baarlamaanka gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka in ay sharci ku qaadaan wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya oo soo saaray sida uu sheegay warqaddii lagu xiri lahaa waddadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha guddiga baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga waxaan ugu baaqayaa wasiirka amniga inay tallaabo ka qaadaan oo caadaystay inuu waxuuna shaqo ku lahaynin guri dad ha laga kiciyo guri dad ha laga dumiyo jid ha la jibiyo maanta garweyn u maraya in laga qabto ayaan ugu baaqayaa haddii laga qabo waayo magaaladan yacni qas iyo horumar ayay dib ugu laabanaysaa wax wada haddii laga qabo waayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka axmed cali daahir oo goobta yimid ayaa sheegay in ay qalad tahay in waddo la xiro isagoona muujiyey in wixii waddo xirid ah uu leeyahay duqa magaalada muqdisho isagoona xusay in sharciga lala tiigsan doona dadka sameeyey falkani waddada lagu xireeyey waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhammaan la furi doono waddooyinka magaalada muqdisho oo xiran inkii magaalada oo dhan ayaa la wada xiray waddooyinkii ay noogu deeqday dowladda soomaaliya ee dowladda walaalaheena turkiga middii ay shacabku dhisanayeen mid walbaaba in arrin amni loo xiro iyadoo hay-adihii ayna khusayso ayna ka warhaynin arrintaasi waa arrin violation ku ah oo xadgudub ku ah runtii sharciga iyo nidaamka dowladnimada ah waxaan leenahay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo safaaradaha iyo dhammaan cid kasta oo deggan magaalada muqdisho oon rabnaa inaan u sheegno in waddanku uu shuruuc iyo nidaam leeyahay shuruucdiisa iyo nidaamkiisana in la ixtiraamo ay waajib tahay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed maxamed xasan xaamud ayaa lagu soo waramayay inuu gaaray magaalada cadaado oo hadda xarun u ah maamulka galmudug faahfaahinta warkan waxaa cadaado ka soo diray mubaarak maxamuud maxamed sheekh xasan maxamuud taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed oo ay weheliyeen saraakiil ciidan ayaa maanta soo gaaray magaalada cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee galmudug taliyaha iyo wafdigiisa oo saaka safar dhinaca dhulka kaga soo ambabaxay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa waxay socdaal ku soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobollada mudug iyo galgaduud waxaana uu taliyuhu saldhigyo ciidan ka soo dhagax dhigay deegaanada bandiirale iyo saddex iglee isagoona sidoo kale ciidamo ka tirsan galmudug tababar ugu soo xiray magaalada galinsoore ee gobolka galgaduud taliyaha booliiska soomaaliyeed maxamed sheekh xasan xaamuud waxa uu afaafka hore ee magaalada cadaado kaga hortagay isla markaana ku soo dhaweeyey saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan galmudug waxaana sidoo kale xarunta madaxtooyada ku meel gaarka ee galmudug ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed cabdi xaashi maxamed sheekh xasan xaamuud taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed oo maalmaha dambe kormeer ku marayay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa sheegay inay ku dadaalayaan midaynta ciidamada booliiska soomaaliyeed waxay loo tahay sharaf weyn maanta inaan madaxtooyada ku meel gaarka ee dowlad goboleedka galmudug lagu qaabilo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale labada gole ka kala tirsanaa ee maamulka galmudug runtii muddoba socdaal ayaan kusoo jirnay kasoo bilowday puntland kusoo dhammaaday maanta meesha aan joogno ah cadaado cadaado cidikaama xigta waa qaadanay haddii ilaahay idin waa arki doonaa saacadaha soo socdo runtii waxaan aan soconana waxaa waaye annaka inaan wax badan ka ogaano xaaladda ciidanka booliiska soomaaliyeed hadday ahaan lahayd xaaladda nololeed iyo midda dhismo iyo midda qalabkaba intaba runtii iyadoo iska jirta duruuf aada u adag oo dowladda dhex ee haysto oo dhinaca budgetka ciidanka booliiska ku saabsan haddana waxaan ka fursan weynay inaan la qaybsano ciidanka booliiska inaan u imaano iyadoo wax la-aan la yihahdin inaan u imaano oo aan wixii aan isweydaarsan karno fikir ah aan isweydaarsano tan kale maadaama aan dowladda dhex aan ka socono iyadana inaan idinkana aan ka dhagaysano wixii aaraa ah ku saabsan sidii ciidanka deegaankan ee booliiska loo horumarin lahaa iyo fariimihii kale aad noogu dhiibaysaanba dowladda dhexe wafdigeyga waa ballaaran yahay qayb ka mid a garoway kusoo hartay oo waxay ahayn qaybta u n booliiska la yidhaahdo oo iyagana lasoo fiirinayay qaabka dhismaha iyo baahida ay qabto xaruntii kulliyaddii carmo oo tababar lagu soo xirayay marka ayaga shaqadooda meeshay noogu hartay laakiin inta kale annakii saraakiisheena oo uu ka mid yahay taliixiyeenka ciidanka booliiska jeneraal bashiir iyo xiriiryaha wasaaradda amniga
iyo booliska dhinaca hay-adaha amniga wasiir mahdi iyo jeneraal garaad iyo laba gabdhood oo ka mid ah gabar sarkaal ah iyo gabar sarkaal xigeen ah sidaasoo kale laba xidigle cabdifataax laba xidigle farxaan xidigle cumar marka iyo runtii iyo ninka kale oo noogu muhiimsan oo ah gaashaan dhahay cabdikariim oo isaga noo qaabilsan madaxa miino baarista iyo maritimeka iyo saasoo kale haddana ah injiyeer xagga isgaarsiinta runtii intuu nala socdeen wax badan oo ka hadlaysanaa booliiska saldhigyada ayuu wax badan kasoo qabtay marka kulley uun si hoosena usii sheekaysan doona haddii ilaah idmo waana mahadsantihiin sida niyadsamada leh kalsoonida leh baaxsanaanta leh annaka daxaaka nalagu soo dhaweeyey mubaarak maxamuud aadan soomaali kabel cadaado maamulka gobolka awdal ayaa waxa uu sharciye adag ka soo saaray gaadiidka mooto bajaajka loo yaqaano oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku badanaya magaalada boorame waxa faahfaahinta warkan boorame ka soo diray nuux cumar kadiye maamulka gobolka awdal ayaa sharciye adag ku soo rogay gaadiidka bajaajka loo yaqaano kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay si xawliya ugu soo badanayay gudaha magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal gaadiidkani ayaa ah kuwa inta badan ugu shilalka badan ee ka dhaca gudaha magaalada boorame barasa barmaax oo ka hadlaya sharciyada lagu soo rogayo gaadiidkani ayaa waxa uu yidhi bishii shan ilaa toddoba qof ayaa waxaa dilaa bajaaj taas oo ku timi nidaam darada aanay nidaamsanayn ay tahayna in waajib naga saaran yahay sida wax looga qaban lahaa soddon ilaa konton qofna ay dhaawac ku noqdaan laakiin waxaan dabagelaynaa go'aamada aanu soo saarnay inay sidooda u hirgalaan dhanka kale waxaa isna faahfaahin ka bixiyey sharciyada lagu soo rogay oo ka kooban lix qodob xogayaha gobolka awdal ashad cabdi jaamac lixdaa qodob qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa ciddii lambar kow ciddii aan wadan liisanka wadamarista bajaajleyda ee degmada boorama waxaa la ganaaxi doonaa boqol kun oo shilinka soomaalilana mar labaad haddii lagu qabto isla falka bilaaliisanka ah wuxuu mudan doonaa ganaax dhan laba boqol oo kun oo shilinka soomaalilana qodobka saddexaad looma ogola qof da-diisu ay ka yartahay sideedusan jir inuu wado bajaajta waxaa kale oo sharci darro ah ciddii lagu helo in uu wado rakaab afar qof ka badan wuxuu mutaysan doonaa qofkii lagu helaa boqol kun oo shilinka soomaaliyan oo ganaax ah haddii mar labaad lagu helo arrinta wuxuu mudan doonaa ganaax dhan laba boqol oo shilinka soomaaliyana mar saddexaad haddii lagu qabto waxaa lagala noqon doonaa leysanka gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda iskaashatada bajaajta ee horseed loo yaqaano waxaan fulinaynaa go-aanka ay soo saareen maamul inaan sidiisa u fulina diyaar u nahay waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka awdal maxamuud saleemaan cali ramaax uu warbaahinta soo hor fadhiisto tan iyo markii weerarka lagu qaaday guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada boorama gaadiidleyda bajaajka ee maanta sharciyada cusub lagu soo rogay ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn inay sharciyadaasi ay fulin doonaan hase yeeshee gaadiidka bajaaj waxay ka mid yihiin gaadiidka ilaa iyo haatan dadweynaha ku dhaqan magaalada boorama ay si weyn u isticmaalaan taasoo iyagu beddeshay gawaaridtaa sida la odhan jiray waa nuux kadiya t v-ga caalamiga soomaali kabl magaalada boorama maxkamadda ciidamada jubbaland ayaa xukuna ku riday dad lagu soo eedeeyo dembiyo kala duwan faahfaahinta warkan waxaa kismaayo ka soo diray iidle aadan maxamed xukunkan ay maanta riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka jubbaland islamarkaana ay ku riday askar ka tirsan ciidamada maamulka jubbaland ayaa waxa uu isugu jiray shan sano hal sano iyo weliba saddex bilood iyo weliba siideen dad lagu waayay dembiyadii lagu soo eedeeyey guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee jubbaland bashiir maxamuud xareed ayaa ku dhawaaqay qaabka xukunkan uu ugu dhacay askartan ka tirsan ciidamada maamulka jubbaland ee lagu soo eedeeyey qaarkood inay dhac ka geysteen qaar ka mid a xaafadaha magaalada kismaayo halka kuwa kalena lagu soo eedeeyey in ay sameeyeen dembiyo aada u foolxun maanta ay taariikhdu tahay shan iyo tobanka bisha tobnaad laba kun toban iyo shanta waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee jubbaland u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii eegeysanayaal gaaraya sideed eegeysanaha koowaad maxamed cabdi shukri labaatan jir ina tiriig maxamed ciise ku dhashay afmadow ka tirsanaa ciidanka daraawiista ururka labaad iyo cabdiraxmaan cabdi aadan labaatan jir ku dhashay kismaayo
ina siinay yuusuf ganay ka tirsanaa dugsiga jaamacadda labada eedaysane oo xeelaliyaha maxkamadda ciidamada uu si wada jir ah ugu soo eedeeyey inay geysteen fal burcadnimo ah iyo dhac taariikhdu markii ahayd 14-kii bisha tanaad 2015 qoriga lambarkiisa uu yahay AK-47 7733 iyagoo ku hubaysan xaafadda farjanna halkaas oo ay ku qaateen moobeel iyo lacag dhan 450 shilin Soomaali kadib markii labada eedaysane ay qirteen falka burcadnimo iyo dhaca waxayna jabiyeen qodobka 324 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah 3 Dablan Maxamuud Aadan Dhaqane ina Faadumo Sheekh Maxamuud 29 jir ku dhashay Hargeysa ka tirsanaa ciidanka tariska Jubbaland kaasoo xeerariyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyay isurtaag iyo xoog isticmaal waajibaadka ciidan kadib markuu maxkamadda horteeda uu ka qirtay fal dambiyeedkaas wuxuuna eedeysanaha jabiyey qodobka 127 xeerka ciidamada qalabka sida waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi ciidan 1 sano eedeysane mahad maxamed aweys ina diib budul faarax 8 jir ku dhashay kulbiyow ka tirsanaa ciidanka nabadgelyada iyo maxamed shukri cabdi qaadir cali 20 jir ina ramlo cabdullaahi xasan ku dhashay kismaayo ka tirsanaa taliska ciidamada jubbaland iyo ismaaciil abukar maxamed ina faadumo aadan xuseen ku dhashay afmadow 3 eedaysane wuxuu xeerariyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah ay u geysteen fal dhaqan xumo ah oo ay qaadeen lacago sharci darro ah lacagtaasoo dhan 75,000 oo laga qaaday baabuur kadib markay maxkamadda horteeda ka qirteen falka dhaqan xumada waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 3 bilood xabsi ciidan dhanka kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xabsi ka sii deysay 2 nin oo xirilaaliyaha uu ku soo eedeeyey inay ka tirsiin Al-Shabaab hase ahaatee lagu waayey dambiyadii lagu soo eedeeyey waxaana mar kale xukunkan siidaynta ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed eedeysanaha Muqtar Maxamed Xasan ina Saaxro Maxamed Jaamac 38 jir ku dhashay Jamaame kaasoo xirilaaliyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab kadib markay maxkamadda la hor keeni waayey cadeymo ku filan eedaysanahaas waxayna maxkamaddu ay u soo celisay xorriyadiisa eedaysanahaas eedaysan Ibraahim Nuur Cali 26 jir ina Xaliima Xasan Kuusow ku dhashay Bu'aale kaasoo xeerariyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab kadib markay maxkamadda la hor keeni waayey cadeymo ku filan eedeyntaas waxayna maxkamaddu u soo celisay xorriyadiisa wabillahi tawfiiq idlaadan maxamed somali cable tv magaalada Kismaayo munaasabad ay soo qaban qaabisay hay'adda wardi oo lagu xuseeyay maalinta faraxalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ismaaciil isxaaq caafi ayaa warkan xilli 15-ka Oktoobar ay ku beegantahay maalinta caalamka oo u astay farxalka caalamka ayaa maanta hay'adda wardi oo ka shaqeysa arrimaha aadanaha isla markaana ka howlgasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay munaasabad ku qabatay isbitaalka Imaamusho ee degmada Xamarjajab ku yaala munaasabadani ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota hay'adda wardi maamulka degmada Xamarjajab iyo sidoo kale madax ka socota hay'adda IOM oo markaasi taageeraysay barnaamijkan hay'adda wardi ay fulinaysay ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha hay'adda wardi ee gobolka Banaadir Cismaan Cali Ciise waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay nadaafadda isla markaana waxa uu baaq u jeediyey shacabka marka loo qaybiyey agabka la xiriira nadaafadda ee farqada adduunka 15-ka Oktoobar ee hay'adda wardi ee hay'adda internationalka ee IOM waxay ugu talagashay maalinta farqada adduunka diri gaarsiiya dadka shacabka ee degmada Xamarjajab ee qaas ahaan kaababka ka shata ah ee ka kooban ee 10 kaabood ka kooban oo laga soo guuriyay 400 qoys ee la siiyay baldiyalka isabuuti farxalka ee taas ruubaxad ilaahay haga gaarta waxaan ku xusaynaa baarinta farnaqa adduunka
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sidoo kale waxa hadal halka ka jeediyay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab Axmed Cabdullaahi Samow waxauna u mahadceliyay hay'adda Wardi oo barnaamijkan soo agaansintay waxauna dhanka kale baaq u jeediyay shacabka ku nool deegaanada maamulka gobolka Banaadir magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Samow gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab waxaan maanta rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo hay'adda Wardi iyo IOM to iskaashaday ee maanta 400 oo qoys u qaybiyay baaldiyada biyaha lagu shubto iyo saabuunta waxa la bixiyay tayadooda wax ma aragtay aad ii muhiimsan waaye walow aysan tir ahaan aysan badnayn laakiin fariinta ay xambaarsanta ayaa fariin weyn ah maanta waa maalintii farxalka adduunka xuskaas marka waxay ugu taragaleen in la muujiyo muxuu ahaa ujeedka uu xambaarsan yahay in qoys walbaba lagu dhiirigeliyo in ay nadaafadooda ka warqabaan maadaama nadaafad darrada ay ka dhalan karto cudurro maadaama haddana cuduradii ay ugu sii nugul yihiin dadka qaxootiga oo aan wax maamadani waxa ay ka mid tahay shacabkii maanta qaatay agabka nadaafadda la xiriira isla markaana hay'adda Wardi guddoonsiisay waxayna TV-ga Soomaali Cable ugu warbixinaysaa siday u aragto alaabahan la siiyay waxa qaar qaba la keeno oo kale ay alaabta qaadatay maxay ahayn baaldi iyo labo saabuun ay haa ma tusi kartaa ay soo far marka yaa ku siiyay ay daay sisi ay soo wartaa marka dii si labada warka ay soo dhawaynaysa ah soo dhawaynaya ay qeyr markii ku horaysaa may mar laba saddexaad aad ka hor lama gooran qaadanay waan garta hadan hadan bari waa la lusiiyay maxaa la idiin siiyay ujeedaa yaa maxaa la idiin siiyay waa la lagu taakulay waan garta marka adigu qoysaska barakacaash miyaa ka mid tahay yaa dadka barakacaash miyaa ka mid tahay aye magacaagu dhaa Caashim Maxamed Caashim Maxamed sanad walba 15ka Oktoobar waxa ay hay'adda Wardi oo ka shaqeysa arrimaha aadanaha ay xustaa arrimaha nadaafadda gaar ahaan farxalka adduunka maalinta looga magacdaray waxayna la kaashanaysaa hay'adda IOM Ismaaciil Isaaq Caafi Somali Cable TV Muqdisho wiil yar oo shan jir ah oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho dalkana wax looga qaban waayay ayaa waalidiinta dhalay waxay codsadeen in gargaar loo fidiyo wiilkooda faafaynta warkan waxaa la diyaaray Axmed Xasan Ibrahim dibka soo mara aadanaha ma ahan mid ku kooban dad gooni ah laakiin waa qadar ka timaada xagga Alle waxana loo baahan yahay in la muujiyo samir si loogu gudbo imtixaanka waxana dhacdooyin kala duwan oo la xiriira bukaanada lagu arkaa meelo badan oo dunida ka mid ah inkastoo ay xanuunkan dareemiyaan qof walba oo dareen lahii Cabdifitaax Muuse Xuseen waa wiil shan sano jir ah oo ku nool degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir wuxuu la ildaran yahay xanuunkaasiba mid ka mid ah indhaha oo ah meelaha ugu muhiimsan xubnaha aadanaha waxana xanuunkan ay dhaqaatiirtu ku sheegeen in uu yahay kansar laakiin aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa waxana wiilkan uu ka soo jeedaa qoys danyara oo aan awoodin in wiilkoodu ay u qaadaan dhaqtar dibadda ah oo uu xilligan u baahan yahay wariyalka tirsan telefishinka Somali Cable ayaa wiilkan ku booqday hoyga uu ku nool yahay si ay u soo bandhigaan xanuunka haya wiilkan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka maama Sara Xuseen Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa telefishinka Somali Cable ugu warantay xanuunka haya wiilkeeda waxana ay sheegtay in dhaqaatiir badani ay geysay laakiin ay u sheegeen oo kaliya in waxa wiilkan haya uu yahay kansar aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee samaanta jecel ka cusatay in ay gargaar u fidiyaan wiilkeeda walaal aniga ay xanuunso meel ageena mala istaalka soo geeyay waxa ka cusanaa ganacsada walaaladii ina aanu kaaneyto waxa ay u kaalmeen tabartay waa iska yartaa taamo sabab isbitaalada baa geeyay meel ka soo geeyay waxa la dalka waxa uu qab korno ina dibada u qaadadeeyay dawladda ay imada islaanka ganacsada ku waxa u baahan aniga ay kaalmeen kaalma isiya aniga ay waxa kansar ahayso lacag soo kansar dhiig ahayso waxba baagee waxa qab kor ma lahayd bishaan afar bulas aan isiya macuna raashin macuna biida ay wax kala aday ma lahayd dhiiga meel kastana ka socota dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tiriyaa dad isku gurmada marka ay timaado xaalad noocan oo kale ah Axmed Xasan Ibrahim Somali Cable TV
muqdisho wili waxa daawanaysan warka tv-ga somali cable wuxuu idin kaga imaanaya magaalada muqdisho wararka kale ee wariyasheena soo direen waxa kamida isu soo baxni ballaran ee maanta ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud ayaa waxa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah bulshada ku nool magaalada xad gobolka gaar ahaan ardayda dhigata dugsi quraamada iyo iskuulada wax lagu bartay ee ku yaala magaalada dhuusamareeb iyo culimaadiinka ku nool magaalada xad gobolka isu soo baxni ayaa eebo looga bariyay inuu raxmadiisa ku dul hayo dhamaan deegaanada umada muslimiinta ee degto ee Soomaaliya waxana bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray ardayda wax ka baratay dugsi quraamada iyo iskuulada ay socdaal ku mareen qayb ka mid ah magaalada waxana horey loo soo soomay maantana ku eka saddex maalin oo umada loo qabtay si ay ban xariistiisa ay u helaan waa kuwan qaar ka mid ah culimaadiinki madasha ka hadlay oo umada kula dardaarmay inay iscaafiyaan si ay u helaan raxmad eebe وقال صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب مراسلة وين ربنا بحال ذلك الدرس والرياضات حيث وصل بحال الاستسقاء إلى إلهي ورابك الدلبان sida caadada wanaagsan oo culimadu ku hogaamiyaan bay ahaa jirtay markay abaaru dhacdo dhibaato dhacdo inay dadku isu soo baxaan in ardada la soo duqiyo in hooyooyinka la soo duqiyo in odayaasha la soo duqiyo in culammadu soo baxaan dhammaan cid kastoo wax la bidayo inay bannaanka timaado لكي نتضرع إلى الله ونستغفر ونتوب إليه ونسأله الغيث إن الإله سبحانه وتعالى ورابك دلما وحكر ليس ولا إيمان وعبد الشهد غيبه ذكر الدوان ويضرق ومذكوه قامل سيسوي مالين بنابطي وراب دلب كيلا المان تيسع فينه استغفارنه إلهي أولابنا أسرق الأوفرنا وضعنا اسكوهينا اسكدينا أفر بوسيرا كالي قادم بابي إلهي أولابنا انتا سيان اسرقون من وحامانتا وقلوه مناسبة إلهي سبحانه وتعالى إلى رطوبتك رمو أسرق الأوفرنا ذنبك نيقي رمو عربك الله اسكسي دايي كلمة لك فكرنا اللي سيلي أخذ جمعك سفي عبا ونواسيبي maanta qof walba wuxuu qalbigiisa ku jiray hal nadiifiyo Shuaib Maxamed Cali telefishinka caalamiga Somali Cable magaalada Dhuusamareeb warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable idin kaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga inta warka waxa idin la socodsiinaysa anigoo Saafi Cabdi Axsiis Cali ah idinkuna aad ku maasantiin daawashada iyo la socodka warkayaga